waa nooc maqaaxitii ugu sareysay oo laga hirgeliyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo sameeyneysa kobac dhaqaale. Magaalada Muqdisho waxay marti gelisay maqaaxidan asriga ah oo laga helayo dhammaan cuntooyinka fudfudud iyo cabitaano noocyo kala duwan leh. Waxaa u sii dheer ice cream si heer sare ah loo diyaariyay iyo cunnooyinka kale ee macmacaanka oo naftu ay u baahan tahay. Burger House waxay kaga duwan tahay maqaaxiyaha kale. Dadka danta yar iyo kuwa waxaysta waa meel ay u siman yihiin oo jeebku uusan ku ciilaynin. Maqaaxida waxa ay leedahay kafateeriyo lagu diyaariyay shaaxa noocyadiisa kala duwan. Cimilada goobta iyo bilicda ka muuqata waa mid wax badan ku soo jiidanaysa oo nafis badan ayaa dareemaysa marka aad gudaha u gasho. Wax badan ayay ka bedelaysaa jawiga aad ku sugan tahay oo waxaad dareemaysaa deganaan. Maamulka sare ee maqaaxida ayaa xariga ka jaray maqaaxidan cusub ee laga hirgeliyay isgoyska dabka agagarka saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, isla markaana loogu magacdaray Burger House. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka soo qayb galay dadyow aad u fara badan, kuwaasi oo markaati ka noqday nooca maqaaxi ee laga hirgeliyay magaalada iyaga oo durba qiray sareynta adeegyada ay bixiso maqaaxidan. Burger House waa maqaaxi leh adeegyo dhammaystiran, iyada oo ay kugu soo dhoweynayaan shaqaale loo carbiyey adeegyada ay u baahan yihiin macaamiisha, waxaana ay ku shaqeynaysaa hab caalami ah oo la jaanqaadaya maqaayadaha waaweyn ee caalamka. Hal abuurka maqaaxidan ayaa waxaa hindisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka yimid qurbaha, kuwaasi oo markii ay arkeen baahida loo qabo goob noocan oo kale ah, isla markaana oo daroosid iyo qiimeyn ku sameeyey habka nolosha bulshada ka hirgeliyay magaalada Muqdisho. Dunidu waa mid sameynaysa horumar ballaaran. Soomaaliya oo muddo sanado badan la daalaa dhacaysay colaado ka reebay dunida inteeda kale ayaa sameynaysa horumar xawaare sare ku socda, iyadoo dhalinyarada ka soo laabatay dalka dibaddiisa ay maalgashi ku sameynayaan dalka gudihiisa, taasi oo shaqo abuur u noqonaysa dhalinta ku sugan gudaha dalka, halka bulshaduna ay helayaan adeegyo dhammaystiran oo horumarsan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.